Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dhammaan daawadayaasha hannaanshe waxaad ku soo dhawaataan xaqiiqooyin iyo warbixinno ku saabsan waddanka Australia. Ramadaanu ya Ramadaan, Ramadaanu ya Ramadaan, Ramadaanu ya Ramadaan. Australia waa dal qaarada ama qaarad dala. Dalka Australia badkiisu waxa uu gaarayaa 7,692,024 kilometer square. Dadyowga ku nool qiyaas ahaan waxa ay gaarayaan 5,300,708 oo qof. Caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Canberra. Xaqiiqooyinka ku saabsan waddanka Australia. Ramadaanu ya Ramadaan, Ramadaanu ya Australia waa dalka keliya ee leh jidka toosan ee tareenka maro ee ugu dheer dunida. Dhererkiisu waxa uu gaarayaa 1,275 kilomitir. Waddanka Australia waxa uu leeyahay xeebo aad u fara badan oo gaaraya kumanaan xeebood. Xerada ugu weyn dunida ee lagu xanaaneeyo lo'da waxa ay ku taallaa waddanka Australia. Australia waa jasiiradda ugu weyn adduunka, sidoo kale waa qaaradda ugu yar adduunka. Masaska ugu sunta badan caalamka waxa ay ku nool yihiin Australia. Waddanka Australia waxa ku yaala laba daarood oo caana oo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Opera House. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Kulan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, taabana gambaleelka si uu kugu soo dhaco muuqaal walba aan soo dhigno. Ramadaanu ya khayra shuhur fika almahabba bila shuhur فيك السنة فيك الضياء رمضان.